خيارات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مركو ريسوا وحنين دتكي يسو تحسيدي ملك سي جوغان با ايان امهات علينيا وقل كيجي سيد حسين الى وحكا بري سبحانه وتعالى الى جنته كورابيو انت بعدي انا سبتي وان دلكو سو نوقدي الحمد لله سبتي اسان مقلي يريد حسين الى ون حريسته مركا الى غوشي بانو سوتي انت غوشي حدنا حرنا ان شاء الله تعالى تليفون اساسانو حري ما انت وحا مركا ان لو كلاني امباسيركي يوروينيو كان لو كلاني احنا كلا هذا حالته تلكم مره يهدى انا ندور شادي قالي نبت قاليكو قالي الحمد لله مدعويني لانه قريت قريت دولد وسميي هذا وحانو كسوغنا على ايتاي دين عودي ان بدا بين وهودي انا لهاي ندور شاقبته دور شاقبته قابلنا نبت قاليكو دعلي سمعنا ان مانتا لقال حما حيسا انفليشك واسيكور لي abaartu way sii socotaa dadkii ka soo barakacay barakuc ku dhacay oo weliba ay u badan yihiin dadkii Soomaali Itoobiyanka ah oo dowladdan iyo tii horeba ka guul daraysteen inay dadka Soomaali Itoobiyanka inay gacanta ka saaraan hay-adaha qaxoontiga qaabilsan ay kari kari waayeen maanta dusha ka saaran yihiin magaalooyinka reer Soomaali xuduudda ku yaalay way qodobada ma ka dhaqaado ama ficneen waanu sheegnay waxa kale oo aanu sheegnay in taariibayaashi Liibiya lagu aftuubtay ee Afrika dhan lahaa ee Soomaali ka mid ahayd inagu u badneen haddaan ka ogaanay in xamaran ka ogaanay in ay amtay doonaysay soo celiso wixii Soomaali ahaa dadkaas inaga u badan dibaato badan way ku dhacdeen dadka marka imaan dawladda magaran saay xamar ayaa sheegatay dadka oo tiri hal loo keen xamar arinta waxaanu dee maaha in dadkayga la geeyo Muqdisho la geeyo waa cidii u dhalatay Soomaali Soomaali la geeyo Muqdisho la geeyo cidii Soomaali u dhalatay Soomaali la keena oo dhul aan nabad ahayn oo cid ku lahayn ilaa naga geeyo ma doonino marka waxaan ka codsanayaa dawladda magaran saay مصبحنا عندك شقة كله إن أرنتاس أي لأغادان وندد كان مغشي لك الدكين ودد آدي يادو اللي تاو مغالسة عافماتك آدو حيو ينبضان لعنبي اسكو كاري كاري ما يعني لكينو ودان آني مغالي آني عدكو لهين وعدكو حنانينين وحان وشي كان أرنتا كد عدد تقرق تقرق أرنتا كد عدد ديوان كحونا ينالي دولودي ددك وشرحين way hadina dawladdu mad u sheegto caalamka u sheegto asxaabta u sheegto ee sawta idimadeedu u tageen deegaankeena solka tirtirka halkaas waxa noqotay meel koow ay maamulka garowey oo ka sameeystay checkpoint oo dadka baadhi aad jiray oo cashuur ku sheego inta wax kistii fogaato waxa la damca halka in la keeno ciidamada ayuu bixin waa ciidamada federaalka oo ka kooban shakhsiyaad reer Soomaalina oo lagu qorto meelahaas iyo beelaha dega garowey boosaas oo halka la inoo shaqo la yiraahdo waxa weeye waa ciidamada federaalka ee Soomaali government oo xuduuday inoo dhaxaysa Soomaaliya inta soo durugto oo halka la inoo keeno marka waa dul fitsi ayaa halka ka muuqatay marka labada arimood baheed waddan kan xaq buu leeyahay inuu xuduudiisa u tago anigu ma ogeyn de in xuduudihi isticmaalka uu sameeyay in mid kasta bay isticmaal ma sameeyay midna ma sameeyay malaa'ike in la baabiyay anigu ma ogeyn arintana waxa weeye arintii Soomaali hore ugu hungowday ee labada jeer dagaalka uu galay Itoobiya ee inu Kenya jabhada ku furnay ee hadan Soomaali wax afka Soomaali ku hadla meel isku keeno maantana inay maamulka garowey lahaan wixii abtirsiimo oo hartiyan meel isku keenina
waxaan aragnaa inay tahay riyo aan socon karin. hase ahaatee dowladda waxay ahayd in loo dadka u warantay ahayd. hadda waad ogtihiin meesha marisa sheekada ay soo saareen salaadiinta nimankaana salaadiin ahayn ee cidna aan ka wakilayn aan damiirka lahayn ee qaarkood dibjiriinta u eeg yihiin waxay ku hadlayaan. dowladda horaan ugu sheegna on yidhi hala kala saaro siyaasiyiinta iyo dhaqan kuwa dhaqanka ilaaliya waxaiyo hala kala saaro. waxaan doonaya inay tallaabo laga qaado wixii waxaa ku hadlay ee dadka qaybiyey. inagoo maanta xaaladeena xaalad adag tahay, inagoo maanta dhulkeeni la sheeganayo lagu soo duuliyo, dadka qabaail u kala saaray ee saacadda 4:19 ku celinaya, waxaan leenahay tallaabo haga qaado. ninka aan garanayn wixii ku dhacay, waxaan moodayo dadka garaad u kordhee, dadka aan garaad u kordhin ayaa noo muuqata. dadka aan garaad u kordhinna waa la hogaamiyaa, inuu kusoo hogaamiya maayo. markaa dadkan xuquuqda iyo mustaqbalka caruurta hungurigooda ka dhigaya, waxaan leenahay dowladda gacanta ka qabato. waxaa ka bilowdo ninkii bilaabay aflagaadada ee burca ka bilaabay ee reaction ka keenay ee suldaan ahayn aan ognahay ma suldaan ahayn waa ina ka bilowda. dowladda waxaa laga rabaa inay dadka u waranta laga rabaa. waxaa u jirta soomaaliya waxay ku noqonaysaa halkii waxaad moodaa 2009-kii farmaajo buuggii wuxuu la soo baxay maxamed siyaad bare qabyaaladii buu wadaa. soomaali halkaa wax dhigay qabyaalad ba weeye. wuxuu ku bilaabay weerar ku qaaday siyaasiyiintii xildhibaanadii uu ku qaaday ayaa taasi oo tusisa inuu nin argoosada soomaaliya markii lala dagaalamayay maxamed siyaad bare reer lalama dagaalamin. maamul soomaaliyeed oo cid kasta ku jirtaa lala dagaalamay oo lagula dalamay xukun xumo qabiila lama dagaalamin. hadduu isagu leeyahay adeerkee baa la dagaalamay reer baa ku disheen. da waxaan u sheegaynaa inuu isna hadnaa halkii adeerkii laga saaray isna uu joogay inaanu joogin meel kale. maanta fidmada ka socota soomaaliya iyo somalilan reer garow iyo somalilan nin ka dhigay waxa weeye waa farmaajo aan ugu haysanaa farmaajoan. waxaanu jecelnahay inay soomaaliya hagaagtaan jecelnahay, soomaaliya nabad lagu soo celiyaan jecelnahay. geyigun degan anigu ololaya yaman baa aragteen, eritrea waxa kala haysa aragteed, iyo suudaan, masar iyo waxa kala aragteen, ethiopia waxa kala haysta. bugcadda aynu ku noolaa maanta geeska ugu nabad qabiil fiican. haddaan nabadda garan weydaan nimankaas salaadinta sheegayo maanta xumaanta faqfaqayo, de annagaa garanaa dhibaatadeeda. annaga cali waracadda waa garanaynaa, laakiin nabadda ka shaqeeyaan nahay, laakiin dhibaato ku dhacdaan nahay, laakiin caruurtooda weydaan ku nahay. soomaaliland inay dadka nool ku noolaadan, nabad ku noolaadan. marka waxaan leenahay garowana reer garowana waa runtoodo mar hadday ku guuleysay inay soomaaliya qaybiyaan oo ay ka dhigaan dowlad goboleyaal qabaa'il ku fadhiya oo ay qaybiyeen haddana gaalkacyo dadkii walaalahaa isdhalay ay gaalkacyo lama maamul baan u sameynay yidhaaheen inay usoo jeesaan soomaaliland oo isnahaa iyadana qaybiyana dee waa waqtigaa siiyey inagaa siinay. laakiin waxaan leenahay tan idiin suurtageli mayso. soomaaliland waa family, waa family. siyaasadna nagagama adkaanaysaan iyo sharcinimo xoogna nagagama adkaanaysaan. anugu ma doonno inaad soomaali diig soomaali dambe dhaco. marka xumaantii soomaaliya soomaaliya burburkeeda idinkaa horseeday. kow inqilaabkii maxamed siyaad bare ayaa ku horreysiyey, idinkaa ku horreysiyey. tiyo dagaal lagu jiro oo ethiopia la dagaalamaya iyo andarmeyngareeyo dagaalkii dhicisiyey ee saraakiisha dilay, idinkaa dilay. idinkaa soomaaliya ma ku faani kara. soomaali halka dhigteen ayaa taalla. gacaankii barakaysnaa loo heesiyey ragga jebiyey idinka hayna ku bilaabeen qalab idinku maka xobayd ka maqneen. hadda soomaaliland maaha meel oo caruur iyo hable iyo ay ku qaadayaan dagaal xad nagu sameynayaane. xuduudiyadii baan joognaa, gardarana ma doono. 12 sannood ee soomaali qasneyd ilahay baanu beri ilahay hagaajiyo. abaar baa ku dhacda, waa tan u geynayaan lacagta. halka bay nala degan yihiin oo nala siman yihiin. fidmaa wadaane fidmada aad soomaaliya geliseen ee keenteen ajnabiga kismaayo keenteen 6,000 askari ee kiinaga keenteen maanta kismaayo ay ka tirsantahay nairobi. soomaaliland la soo galgalamaysaa. soomaaliland maaha jubooyinka maaha. soomaaliland maaha mudug maaha. soomaaliland waa soomaaliland protectorate. marka aad dagaalka joojiya dowladdan waxaa leenahay ha fadhina tukoraqe xuduudina taga
حدود حق بينه ولا نعي ودك زو حق بينه حدود ستو وحن عادي هذا هم بلين دتك ديجان كديجان دتك كلابير كانوا تجيبا هم بليانية خاتم الجروب خا يان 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 هم بليانية سو مالنا وحي ودحي وحنا ما يسان يسا سو مال من نبدي ما كسو علينا تولدنا وحلا جرا بين دتك مدي صلا جرا تولدنا وحلا جرا مدي وليس أنا أقول تاني بانو كسيني وانو كداوانينا إلى حد سوء ودينا ولا لمد أحسنين لكن أنا إرسين ما يصير كويس كسارة حد دونه لكن واحد كله يعني ثلاثة ولا ولية ثلاثة محيالة ولا ولية وشرة شرة حتى نجا مارن تاني ده هذا وقت أنا هو كام مار متنا من كله يعني ده ليه أنا بدي حسب مين أنا تكلت شن أرين تات على ده هو كاس إسكا قب هذا بقى السلطان بينا ها عنا يا كاس سو عيت مية كا كارس واحد كله يعني دل كان أدير دل بالعود يبي نادي بسن أو مدي بسن تقال دورشة دي بينا كلا قي بسي ده كأن لم يديه الدنيا ما كأري ما أسكول لو تجينا تتكلم مدعية أنت على طلبة قاعدين الله ورما صابت هذا الشرطة وحسن سمعنا سو مضن لو برارجيو ما أنت ينجي بكرة حال حد لنا حد ما ننسى ما قال قلنا ما قال سعيد غير جرون ما قال سعسان يقول ما حد نقيا ده واحد تعالى هذا تكرس ومالا يعني إنه جامين وحما جرتك هم يقول الدنيا وقائلين نفتو ده قرن وقائلين قرن كسومالا إدنا ما خيامين كرتو إدنا شيء عن مسين كرتو مد نمالو إلى عليا دلكن وحي كل عيدات كان وحسيهن إسكو حيلك حسوك وحسيهن ديارة دي وحسوسيهن وحي كل حمار ولا وحسيهن تصواتي كنتين الصومالي الصومالي كرتكان صومالي أنا صومالي أنا وما نكلا ترى أنا وانسكو درنا صومالي كلا ترتي وعمل كودي وكلا ترى وحسوقي وكلا ترى ما أنت وان كلا فوفنا ولا يعني نبض كون ولاهم شارني ما كون ولاهم ساسام كوسايب وسلام سلام يا صحافة ده saxafada de waxaan saxafada waxa ka xumay de wasiirka waxba la igu yeyo wuxuu ka yimi dulka albaxnimada ah ama ma dhageysan laakiin wax la soo sheegay wasiirka warfaamintu ma fiicno saxafada waa loo sameeyay sharci oo waa xor waa inay istigis professional ka ilaalisa iyaguna xuquud ay warka ka waran wixii jira wada ka warama hadda wax la idinka baahay inay qorin waxaan xuna bila aqliga dawladnimada garineen aqlinimada garineen aqli u korin شريت كوي